ardayda wax ka barata jaamacadaha gobolka awdal ee kasoo jeeda sool sanaag iyo cayn ayaa habeennimadii xalay xaflada ay ku qabteen hotel rays ee magaalada boorama ayay ku shaaciyeen inay codkooda iyo cududooda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee wadani xafladdana uu soo qabanqaabiyey guddoomiyihii hore garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin salaadiin iyo waxgarad waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maadaama aan taageersan nahayna in wax noo qabtaan sidaa awgeed waxaan hadalkay ku saafmeynayaa in mar kasta iyo meel kasta wadani aan garab istaagno. shaan inay idin midowdaan inay idin sool iyo sanaag iyo cayn dhalinyarada ka soo jeeda iyo marka isagana waxaan leeyahay war waqtigaas kar lama joogo intaasaana ku dooranayn wadani sooma doorano wadani sooma taageerno codkeena sooma siino waa inoo ballan xisbiga wadani dooran mayno xisbiga wadani baynu isku ognahay ugu dambeyntii waxaa xafladan soo gabagabeeyey guddoomi ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana hadalkiisii ka mid ahaa ayaana maxamed maxamed TV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.